بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله هل كان وحن دوري كليب كان ما أنت ما هذا كان وحن وقبتي إن شاقه جرجي أو وح وير القرشي سن ومغني ومغضى ولك كل مي أنا جوا كم كان الله صو وير راي قاري لجليي قاري سو قرشي سن لوجليي ما همر كي كوباد وحكوه رئيسي هبين سد حبين كوه رئيسي إن جرجي قاعد ضل صاد راي أي دب كو قبتين oo taayirinta la soo qaaday dab ku qabteen ee markay dabka ku qabteen iyakan way xidhiir bay leeyihiin kan waxa uu yimi sida imkaynimadu u sheegeen sirdoonka yimi isla dhacdadiiba gaariga lama qaban lama baadin inamadii masajka joogay ee gaariga la jiiray ba qaar kood leeyir maxaa u sawirteen waxay muuqataa weerar qorsheysan oo ay dawladdu ku tala gashay oo ay doonaysay inay ku cabsi geliso maaha labadaas oo kaliya waxa ka horeeyay oo ku saddexa in aniga iyo madaxweyne musharax madaxweyne iyo ku sharci madax xukuumeenka markii ay dhacayeen dhalinyaradii mudaharaad ka soo baxay inay sameeyeen gaari inay damceen inay najirsiyaan waxa soo dhameeyay waa cabsigelin doon inay lagu cabsigeliyo waxa leenahay waxa doonaysaan dila waxa doonaysaan xira waxa doonaysaan qaada waxa sun cabsigelin maaya inta doonto soo kaxayso ilaa hadda nimanka sheeganaya amni baan ilaalinayna ee ku celcelinayay eelaha amnigaan ilaalinayna amniga muwaadiniinta aanu ka mid kanahay ee intaa soo dhacday marba kamay jawaabin kamay jawaabin gurigayaga la gubay dabka la suray kamay jawaabin gurigayagan iminka waxa weeye dhacdada ku dhacday ee la dumiyay gaariga dumiyay waa gaari dawladdu leedahay wasiirka gaashaandhiga iska leh waxaana ku cadeynaysa markuu gaariga galay haday shil tahay wuu joogi lahaa wuu qararay waa la qabtay intuu ku banjaray baa la qabtay waxa soo dhameeyay waa dhacdooyin qorsheysan oo loogu talagalay in muwaadiniinta wadaniga mucaaradka lagu cabsi geliyo waxaan u sheegaynaa ergadii noo timi ee aanu hore ugu sheegnay nabadda aanu hore ugu sheegnay inaanu joojino mudaharaadkii inay dawladdu wado provocationkii inay cabsigelin wado inay rabshad wado inay iyadu rabshadii doonayso oo u yaaranayso waxaan u sheegaynaa qolada ammaanka sheegaynaysa ammaan baan ilaalinaa ammaan ilaaliyaan ma jirto waxaad ka saatay booliska iyo wasiirka shadiga ku celinaya ammaan baan ilaalinaa ammaanka waxaanu mas'uul ka nahay oo hoggaaminaa inta badan mujtamaca reer Soomaaliland oo 77% ka badan ayaa labada xisbi mucaaradku hoggaamiyaan ammaanka noocaasa ayaa dadka noocaasa baa rasaas lagu riday ammaanka uu sheeganayo waa inuu ilaalinayaa miyaanay muwaadiniinta mucaaradka mas'uul ahayn miyaanay ka mid ahayn miyaanu ka mas'uul ahayn yaa uga mas'uul ah ammaankayga dib loo geystay ka mas'uul ah waar nagu cabsi gelimaysaan ee wax runtay tagi runta ayay tagi waxa doontaana sameeya gargadana waxaan u sheegaynaa dunida u sheegaynaa shacabka Soomaaliland u sheegaynaa inay wadaan provocation caasa cabsigelin wadaan cagajugleyn wadaan mana aqbali doono waanu ka jawaabi doonaa hadday sii socoto waa maatinta hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.